kadi muddo ku dhow 2 bilood Brad Wayne oo u joogay ku dabeebidda dadka reer Hiiraan tufta quraanka kariimka qowlkii ee Sheikh Cabdulxaq Xasan Macalin Maxamuud oo loo yaqaano Sheikh Rusheeye ayaa maanta Sheikha waxa uu soo gabagabeeyay howlaha quraansaarka ah ee Brad Wayne uu ka waday. Sheikha oo xarumo dhowr ah kulaha xaafadaha Brad Wayne ay ka kooban tahay ayaa waxaa si maalinla ah u imaan jiray kumanaan kun oo ruux oo ka kooban dhallinyaro, odayaal, haween iyo qeybaha kale ee bulshada oo tufta barakeysan ee Sheikha u baahnaa. Ugu dambeynna Allah uu ula jiray oo ku baantay. Sheikh Cabdulxaq Xasan Macalin Maxamuud ayaa kumanaan kun oo ruux oo ka mid ah dadkii Qur'aanka Kariimka uu ku dabiibay ee ku bogsaday. Waxa ay maanta Sheikha ay ugu sameeyeen sagootin weyn iyada oo dad badan ay isugu soo baxeen gudaha Beledweyne. Dadkan oo gudaha magaalada isugu soo baxay ayaa Sheikha u muujiyay xushmadda iyo jacaylka ay u qabaan, waxa ayna ku dhawaaqayeen erayo Sheikha ay ku sagootinayaan. Qaar ka mid ah dadkii tufta Sheikh Rusheeye Alle uu ku bogsiiyay ayaa warbaahinta la hadlay. Nasiib wanaagsan iyo inuu Alle xifdiyo ayay Sheikha u rajeeyeen, waxa ayna ka dalbadeen in mar kale sanadkan cusub gudihiisa Brad Wayne uu ku soo laabto. ilaahay waxaan ka baryayaa sheekhaas ilaahay safar salaam inuu ku geeyo safar salaam meel qayb qabta ilaa geeyo ilaahay asoo nabad ha noo soo celiyo ilaahay waxaan ka baryaya subxaana watacaala asaa ducada aqbalo ilaahay waxaan ka baryayaa ilaahay inuu cimrigiisa barakeeyo ilaahay inuu caafimaadkiisa barakeeyo ilaahay inuu owlaaddiisa barakeeyo ilaahay sheekhaan ha barakeeyo ilaahay sheekhaan ha barakeeyo ilaahay dembigiisa dembi waalidkiis ha dhaafo ilaahay sakaraadkiisa aashu kuma dhibo ilaahay ow sheekha adaa noo kala mahadi shukri iska leh ilaahay xanuunkinaha ilaaha naga qaad ilaahay asoo noo soo diray ilaahay cadowgiisa cagta koos ha geliyo ilaahay dembigiisa dembiga waalidkiisa dhaaf ilaahay jannada ugu bishaare ilaahay naxariista adduunya naxariista aakhira sii qaasatan sheekha iyo ahlahdiisa iyo wixii la socotaan salaama saw loogu yimid qayrkiya loogu yimaado saw looga tagana shartiha looga baxdo meeshay maraana meeshii malaa'igtu calalaan martay oo ilaahay raalli ka yahay ha ka dhigo balaayadii oo dhan allaha jina tuubo mukii oo ilaahay idankiisa ou meesha u mari tagaba arwaa soo jeedana xaajeeta caraf allah nooga dhigo odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada gobolka oo qeybta ka ahaa sagootinta Sheikh Rusheeye maanta Brad Wayne loogu sameeyey ayaa dhankooda Sheikha kaga mahad celiyey howlaha quraansaarka ah ee Brad Wayne uu ka waday muddada 2 bil ku dhow. Marka labaad maanta waxaan sagootinaynaa sheekhii sharafta lahaay yacni haddii dib loo raaco taariikhdiisa leh wuxuu joogaa qarni fac oo uu joogaa fac lagama gaaro wuxuu ahaay Xasan Sheikh محمود شيخ محمود انا لي مركا تدبف او علميه بعد ما هاد علن ضد سلاانا هنها الهي دبغين دبات كان اسكو داف ادو غين انا الله قبطو اساغان هو سفر سفر سلامه باش او سوده الهي نبات كو جيدو انغانا تفتي سي الهي وابا نو اقبل الهي نو اقبل امين الهي ان اسكو سو كين عليو انغو نبدا intaas waa inta duco inta daneed waxaan saaka sagootinaynaa Sheikh ayaga Sheikh Cabdulxaq oo culimo fac ka fac ah waxaan ogaahay dad silsilada ku xiran oo loo keenay oo iyagoo caafimaad qaba annagaas dhinac fariisanay Sheikh Cabdulxaq Xasan Macalin Maxamuud Sheikh Rusheeye oo hilow iyo hamuun badan oo dadka reer Beledweyne maanta ay u muujiyeen aad ula dhacsanaa ayaa dhankiisa gabagabadii hadlay hoosta ayuu ka xariiqay in socdaalkiisa Brad Wayne maanta uu kaga ambabaxay uu ku wajahan yahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa uuna Alle uga baryay dhammaan dadkii quraanka uu saaray iyo dadka kale ee reer Hiiraan in sharta uu ka xijaabo qeyrkana Alle uu waafajiyo noo qadaray inaan shaqada ka qabno magaalada Brad Wayne oo gabagabadii Ilaahay subxaana wa ta'ala nagu soo dhameeyay dad badan oo walaalahay walaalahayna way ku caafimaadeen Ilaahay baana maanta iskale insha Allahu ta'ala Ilaahay waxa rajaynayaa inuu maartay amri
suuban iyo cibaado ilaahay subxaana isugu kaydaro maxaa yeelay dadka muslimiinta ah waxaan doonayaa inaan shaqada in badan usii qabto marka waxaan rajaynayaa inaan tagi doono magaalada Galkacyo xaafadda Israac soonaha maaragtay dhagacade isbitaalka la yiraahdo meel ilaa himilo oo kubadda lagu dheelo ayaa maaragtay insha allahu tacala qur-aankan ka bilaabi doonaa marka qof walba maaragtay muslima oo ka faa'iidaystana ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan allah siiyo dadkan magaalada deganna ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay arrimahooda ha taysiiriyo maanta waxaa weeye lama qiyaasi karo xaqiiqatan sidaan ahay maxaa yeelay dadku banaanbax maaragtay ama arrimo kale ku saabsan ama maaragtay nin lasoo dhaweynayo maaragtay saas la arki jiray laakiin maanta qof qur-aanka ilaahay subxaana wa tacaala akhriya oo intaasoo dad usoo baxeen oo maaragtay loo soo banbaxay oo waa waxa weye wax weyn weeye marka ilaahay baa arrinta iyada ugu mahadinaya ilaahay subxaana wa tacaalana iyagana dembigooda ha wada dhaafo dhammaantood ilaahay subxaana wa tacaala qof walba wuxuu doonayaa la hasiiyo ilaahay insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan ilaahay nabad yeelo ilaahay idinka ka hadda waxaan joognaa beledweyne ilaa iyo waxaan sii socon doonaa insha allahu tacaala magaalada Galkacyo ilaahay idinkii maxamed ibraahim siyaad telefishinka caalamiga kalsan beledweyne